Halo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haa madaxweyne Muuse Biixi. Madaxtinimadii adan kugu wareejiyay dalka maxaad u qaban doontaa? Dalka waxaan u qaban doonaa ballankii aan ka qaaday oo ay ka mid tahay inaan cadaalad ku dhiqi doono, oo ay ka mid tahay inaan askarta mushaharka ugu kordhiyo, oo ay ka mid tahay inaan wadooyinka aan u dhisayo. Ballankii aan u qaaday dadkayga iyo dalkayga marnaba ilmaami maayo, waana u oofin doonaa. Madaxweyne, anaguna waxaan kala shaqeyn doonaa haddaanu nahay xukuumadii hore xasiloonida iyo in nabad lagu waarsiiyo wadankan iyo dadkan. Waxaanu diyaar u nahay wada shaqeyn joogto ah iyo inaanu kala shaqeyno dalkan si lagu horumarin lahaa, hadday tahay dhan dhaqaale iyo hadday tahay dhan amniga. Madaxweyne Muuse, waa sax in la wada shaqeeyo oo dalkan loo shaqeeyo oo dadkana loo shaqeeyo oo la iska kaashado, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.